madaxdan sugaynin sadaali naynay salaam naga gudooma madaxdan sugaynin sadaali naynay salaam naga gudooma madaxdan bismillaahir rahmaanir rahiim sultaanka inta marti loo yahay inta marti laba salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacal ka muuqdo iyo xamaasadda iyo xaruntan cusub aynu ka furay magaaladaba aad iyo aad baan soo dhoweynaya intaa waxaan ku darayaa waxaynu maanta halkan ka furaynaa xafiiskii degmada bariga hargeysa iyo dhowr xafiis oo kale dadka tabarucaa sameeyey ee arrinta abaabulay aad iyo aad bay mahadsanyihin waxay ku soo beegantay maanta berito bisha saddex iyo labaatan xisbiga kulmiya berita shaytoon jir buu noqonayaa laba kun iyo labadii may saddex labaatankiis waa la asaas marka xafiiska lagu barakeysanyaho way ku soo beegnay waxaa kaloo mahadnaqayaa gabadha ugaaso oo shalay aanan ka qayb gelin hawsha ay qabteen iyo xafiiskoodana hawlo kale ku maqnaa runtii midiahan ka arkay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna hawshaad halkaa ka gasheen waxaa muuqata markay tahay ololaha iyo halganka inay habluhu ragga ka firfircoon yihiin waana ka deeqsisan yihin berigii hore ragga deeqsin lagu sheegi jiray raggu la yaab malaho bahal qaada inaaba haysta marka waxa lixa ay naftu u huri lahaayeen ama cidsin lahaayeen dee iyaga qaadkaa ka qaaday olada qayisha mid bar maanta ka codsanaya meelay joogaanba baaqbaan u diraya ragga qayloo dhan ee somalilan waxaan ka codsanayaa in hal maalin waliba qaadka ugu joojiyo si aynu u taageray dadka abaaraysan dadkada ay abaaru waxyeeleeyeen aynu maalin qura balse jaabina lacagta ka soo baxda in loo huro in dadka tabaalaysan waxaan kusoo koobayaa xisbiga kulmiye aynu maanta wada hawshiisa waxaa u leeyahay mabaadi tiirar lagu wada heshiis yahay dadku markay xisbi gelayaan waxay ku heshiyaan mabaadi iyo xaggeynu u socono mabaadita waxaa ka mid a oo kow ka ah in lagu dhaqmo diinteenna islaamka ah iyo dhaqankeenna suban oo wixii labada ka baxsana oo inaga reebanaado waa ka koowaad inu heshiis ku nahay tiirka labaad ee kulmiya uu heshiisku isugu yimid waxa weeye qarannimada somalilan qarannimada somalilan waa lama taabtaan hadal ma gasho gorgortan ma gasho in laga midho dhaliyo oo adduunkana ictiraaf loogu helo dal ka tala wanaagsan dalal badan oo adduunka ah oo taladiisa iyo waxtarkiisu ay dadkiisa u noqdo qaar intifaac leh ee aanay noqon qaar madhalaysana waa higsigeena labaad inu heshiiska unahay waxaynu heshiis ku nahay markaa sideebu waxa aynu doonayno nololtan maanta ka wanaagsan dhibaatooyinkiina jira aynu haysta aynu ognahay inu dhaafno sideebaynu u hirgelinaynaa mabduuna waa gaar war waxaasaynu doonaynaa waxaasaynu odana waa mid sidaynu u gaadhaynaaba haddana aynu ka heshiinaynaa saynu ka heshiinayna aynu ku gaadhayna waxa weeye is-aaminaad isku kalsooni wax wada qabasho iyo dee hawl dadku haddaanay hawl gelin oonay muruq iyo masbaxa hawl ka gelin dee meel ma gaadhayaan taasina waa waxa kale inu ku jiraa hubin haddaynu xisbiga kulmiye nahay aynu doonayno dalkeenu ku horumarino ee aynaan muran iyo hadal iyo fadhi ku dirir waqtigeenu ku lumin ta afraad waxa weeye in dalka lagu maamulo sharci cadaaladda waxaa la gaari karaa wixii dadku ku heshiiyey iyo wixii diintuna fartee sharciga iyo wixii distoorkuna furay inaynu ku dadaalno boqolkiiba boqol inaynu hirgelino bini-aadam baynu wada hirgelin mayno laakiin inaynu ku dadaalno taas baynu ku wada socon karnaa tan kale ku xigtaa waxa weeye dhibaatooyinka ayna haysta inaynu la dagaalano dhibaatooyinka qaar waa qaar bulsho qaar waa qaar cimileed qaar waa maamul qaar waa dhaqaale waxaa ugu weyn dhibaatooyinka ayna haysta ee bulshada kow kala qoqobnaanta inu ka baxno kala qoqobnaanta somalilad geligeed waa afar bari waxaa ku noolay waa dal yaroo maaliya habeen laisga gudbi karo dad baa ku midooba china oo kale waa bilyan iyo dheeraad dadku waa bilyano india waa intaa food bay wada gashaa mabdaa bay wada leedahay waxbay wada furisaa waxaynu u baahanahay dalkeenu waa dalyare inaynu qoqobka ka saarno oynu xoogeena iyo muruqeena iyo kalsoonideena isu geyno
تاسين وكل ميكا دورينا ونوال صعنا انت اسوا قضبان كسو قاتين مبادئ الحزب وكل ميه وحاج علي دمانتين حارونتا الا كيرو دستور كحزبك يا برنامج كحزبك يا قال اخريو يا قال كومرنو يا قال كودا صعنا انو قفار دورك صعنا مركان ملاحظة حفيز كان وحان كدوريا وحان كدوريا انا دونتان وحان كسو قاتان حارونتا الحي حيرك حزبك ستورك حزبك يا برنامجك حزبك وقالني يا رضا يا دتك حزبك سو قال يا ادا يدو حان حتى لو تكان اسكو قبسون كم رنات حتى ان الحير كان وضع خين وانا حزبك ميل بود سعودين دي وين مر بينا ترتنكا حتى انو كمي انا واحد نقول ترتن حلال حزبي هذا قرن انو ترتن انا واحد نقول قول هاي ترتن حلال وهير قرنا وانو كدو دي انو تلقى وحسين وقبرنا وحسين وقبرنا كل مية واحد قرها بعيد عيد أفلق عددها حزب كلام وحكة شاقة أما برشاد كلامه وين قرها بنتي وايو وما ينافر الحزب يرى الحزب كلام عينه إلى نوقف كلام شخصي ذا حلنا ما راح الحزب كلام واحد ترى بينا وارجع وده بدك كلام وحزب كلام وحنا كلنا نتمنى تبتي يوضي دول بقول مرة أنا قاعد هناير يدك هاي وانو كوا يركسنا هاي شن تونشري بانو هاي وعارض محافظ بانو صامر هاي وحبه هورب بدلو كوريا وانو صامر هاي دباتوين كينا صامر هاي وانو كبايرنا لكنك عصبي دباتوين كوا صامر كوا عن صامر هاي بقول عيامك وانو قرين لوارق ما هاي دتك فوتك يترتك إن لو علو ما حزبيو إن إنو كيران علو يقف ما يكرا دورو ماها هو إن دتك كروق هذا وانا قرن ماذا كروق هذا وانا دتك ولا عليا وانا نتشتشك بحنا هذيك راحس بما هو بهذيم هذا يقدر كلام قوانا عي تمارا يقول قرا كذا قانا استيتان ودنيا الحافظها وحس بيسولا عيب ويتاس هذا نكون منا هاي وضد ما هينو وحنا هنا وضد من دماغه وضد احترامك وحد وضد قرن كفكرك وضد سكر صنانتها تحسن وضينا ساسين وبلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.